سلام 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 السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنت يعني ما أنت قاعد بفرحة دي قلت هاي إن المرة بعد نقصون نقض الجبل كي يدو حيل حساسية أو الدورنا يوم بحوين قرن الجمهور السمال هو جميل لها يدو ذا هاي وحنا حصل 2010 كي إن سيدنا وكريمي أنا جاي مر أنا جاي مر محمد على صارنا أو جور مضوع حزب جي كل مية لقعات كا عندك مثلا رجال لقعات كا لقعوا حق بدنا جور مضوع أركينا حزب جي أضبين وسيد عايو aniga muddo 7 sano ah markaa la shaqeynay daari halkaan oo isagu magacaabay laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay aan ku kala tagnay muran dhinaca isfahamka xagga siyaasadda dabeedna aan goostay maadaama ninkii isagu daari hal runtii madaxweynaha wanaagsan buu ahaa laakiin rag la shaqeynay aniga ayaa isgaran weynay qasatan ragii ku dhawaafayeenkiisa ay kamid ahaayeen dabeedna waxaan go'aansaday in maadaama daari hal tagayeen taladiisii rag kale ay gacanta ku dhigeen inaan ka guuro xisbiga kulmeen aan u wareego dayna 2010 halkan aan imi ergaabo aad looga xog badan yahay maaragtay xisbi kulmiyaan imi aakhirkiina doorashada waxa ku dhamaatay anagu isku barbar dhacnay maanta waa tii oo kale waxaan iman doonaa gobolka waxaan imi maanta iyadoo wadan ku xog badan waxaan gurmad waxay wadan inuu soo baxo waxaan rideynaa xisbigii aan kulmiye kulmiyihii aan rideynaa maaha kulmiye axmed maxamed siiraaye waa kulmiye cusub hadda soo baxo niyo kulmiye la yiraah kulmiyaha cusub baan rideynaa waxaan u rideynaa kulmiyaha cusub wuxuu ku abtirsaday galbeed wuxuu ka istaagay Muuse Biixi Boorame wuxuu yiraahdaa markii ugu horeysay ee madaxweyne murashax madaxweyne madaxweyne xigeen ay Gabeel iyo Boorame yeeshaan dalkuna intaa maaha maadaama ay taasi timidna anagu waa markii ugu horeysay aan imanayo bari waan leeyahay waxaan rideynaa murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ka soo jeeda galbeed ka soo jeeda anigoo ku hadlaya awoodii iyo codkii cududii shacabka gobolada Bariga Soomaaliland anigu waad garanaysaan waxaan reer Ceelgaba hooyaday waa reer Garadag oo aabay waxa dhalay reer Xudun hooyadeen reer Barmeed baa dhalay reer Sanaag baan ku abtirsadaa meel kale ma aha marka codkii bariga guud ahaan ayaan kula dagaalamaynaa kulmiye niyo kulmiyaha insha Allah waan ridi doonaa aad baan uga xumahay inaan soo maray meelo badan oo ay dadkii maartay xooluhu ka baxeen ay ku urursan yihiin xaggana oo calamadii kulmiye laga dultaagay annagoo lacagtii la ururiyay 12 million ahayd inaan dadka loo keenay kaambeyn lagugu jiro oo la doonayo in lagu soo saaro niyo kulmiyaha shabeelka ah niyo kulmiyaha shabeelka la doonayo in lagu soo saaro taana waxay noqonaysaa in ummadda ilaa loo kaco la yiraahdo war lacagtii loo ururiyay abaaraha ee Maxamuud Xaashi uu mas'uul ka ahaa ee lagala wareegay wasiirka diinta oo qaaftay dadka wadaadada Islaamka ah ninka gacantiisa gashay waxaan leenahay Maxamuud dadka lacagtoodu soo celi ha ku keelin campaign waan ogahay inaad sidaysid Muuse Biixi ku badnawaadsiisa badnawaad ku rideysaa waxaan leenahay meel isugu la duwo lacagtiin u soo celi ee maartay ummadii masaakiinta ay dhahayd dadku waa tuban yahay waxa loo degan yahay jeesjees bay meel u degayeen calamada kulmiyaha laga dul furo waxbay u baahan gacan la qabto la xoolay dadka la xoolayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi